السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم دمان وسلامتين نعاو وحن هلكان اونيمد او ان اوو تلاغلني برنامج كيني تحناها اها او سند ولبا ان قبن جيرني او كوسابسن فضلي رمضان كا ان او مر ولبا ان قبنو سند ولبا ان انغو ماركاسي ان اوو تلاغلني ان دلنيرادا يرير اي كفايديستان marka cibaadadoodii waxooda soo gutaan in iyagina exercise koodi iyo si nabad ah isbarasho fiican ay ku qaataan aan waxaan caawo halkan aan fureena waa furitaanki wuxuuna soconaya inta ramadaanka uu dhamaanayo insha Allah aan waxaan kala ugu talagalnay barnaamijkan in aan ku dhirigelino dhalinyarada yaryar aan kuwa ku guuleysta akhlaaqda wanaagsan oo aan ugu talagalnay in aan seeneyno abaalmarin fiican oo ay wax walba ka mid yihiin oo aan ugu talagalnay inay qaadan doonaan insha Allah budget yar oo qarash aan ugu talagalnay iyo kooxda ku guuleysata ee koobka qaadana iyagana aan siin doono abaalmarin fiican iyo budget yar oo aan ay markaasi iyagana ku heli doonaan insha Allah waa inuu furan yahay koobkan aan ugu magac darnay Ramadaan koob sanad walba aan qabano aan qolo walbana oo furan yihiin inay ka soo qayb galaan waxaan filaynaa in ay sanad soo socodana uu san ka sii balaarto waxaan aan sameynaa every year ayaan sameynaa aan welcome ku soo dhawaada aan insha Allah waa inoo furiyaa koobkeena insha Allah assalamu alaykum magacaygu waa Fuad Cabdi Cali koobkan international oo high international cup ayaa sponsor gareeyayso waa bishii Ramadaanka Ramadaan baa ugu talagalnay last year-ki pandemic ayaa naga fasaxay inaan qaban weyno marka every year hadii Ilaahay u caafimaad dadka u wada siiyo waxaan ugu talagalnay inaan maartay ka soo qayb gashaan qof walba oo u furantay laag libaan uu yiri waana mahadsantiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh en warkii waa la soo dhameeyay laakiin waxaan ku dari lahaa en qaban qaabada team-ka inta waa 8 team aan jeclahay in waa ilmo iswada leeg oo yaryar oo ciyaalkii future-ka hadda soo kacayay waxyaabo badan ay ka celinaysa waxyaabo badan oo ku hoggaamin doonta insha Allah marka waa arrin fiican in la qabto mar walba si joogto ah een waxaan jeclaan lahaa in aan announce gareyno dadka een gudida qabaneysa oo ugu horeeyo een Ahmed Ahmuwali oo nin aan sports dadkii hore ah isaga Fuad iyo Cali Seedo en Sheego waa badan yihiin marka en Liban gudida int Abdullah Amigo Drogbo waa la badan yahay dadka marka maasha Allah waa in xilka saarin aad uga mahadcelinaya iyo shaqada fiican iyo isku dubaridka ay sameeyeen maasha Allah hadana waxa ku wareejin doona en Sheego assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh lamaan waxaan salaamayaa first dadkii qabanqaabadan ka qayb isku keenay iyo dadka ka soo qayb galay ayaartan maanta ka dhacaysa magaalada Columbus Ohio iyo maanta arintan maanta aan wadno iyo soon kasta aan wadno waa the main thing aan sameyno is to keep this youth together sasan waxyaalo kale faraha u la galan we want to keep them in the sports annagana wax naga bedelo youth cusub oo soo baxa hadana bedelo meesha naga la wareego insha Allah ka soo bix doona marka everything on the school animation la sameeyno wa for the good things insha Allah qir inna ilaha noogu dhameey bismillaahir rahmaanir rahiim caaw oo ay tahay bishii Ramadaan oo aan ugu talagalnay ciyaarihii Ramadaan kaabka oo inoo furmay caaw oo ay ka mid yihiin 8 koox oo ka tirsan magaalada Columbus oo 7 kamid ah iyo halka gobolka Mareykanka ee Kentucky nooga timid ayaa caawa waxa ugu talagalay halkan inaan u sameyno koobka Ramadaanka kooxahaas caawa oo ciyaaraya waa dhamaantood way ka weyn yihiin da'da maartay 20 iyo wixii ka sareeya ama 19 18 iyo wixii ka sareeya isugu jiraan ilaa 30 marka kulli caawa noo furmay insha Allah wixii soo baxana oo soo win gareyna first game waa arkayna wixii lose gareyna waa arki doonaa waa inoo furitaankiina caawa iyo magaalada Columbus Ohio Ramadaan kaabkeena assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh